السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان بلالهي الصوماليات ميل والبأجوك تمان إذن سلام يا ومارك لي بوغي أن أقرنين لو مقع داري 4000 Essential English Words أقرن تبوغاني ميل ونقصان أيو نوماريا وحان كوضا بلابي دونا أن عطب كلحي طبانات أن بوغي سكوات أن بيتك سيديتن سغاشن إستيدات أريك نوغو هريا مانت أن أخري دونا وحا أويهي أكادمي و أكادمي و إسكول أما مركز الدوكسي تعلين سر اللي هو أما وحبار شقار إهلاوة أيا وحا لوغو مقعدرا أكادمي قاعتانك وحا ليه أن أكادمي إسكول كا إس إسبشيال تيب ونوع قاس أه أوف إسكول أو غارة أو إسكول الدوكسي أه تسالة وحا ليه ذي أماني كارسس وحا جر مركز كورسوين بضن توج لغو بارتو داد أكاديمي إسكول كاس غارك لغو بارو داد أي غوتو أي أندك تومس أن آذا أريغ الله وضحو يه أنشنت وقديمي أنشنت قديمي مصخوري إف هدي وحالي إف سامثين هدي شي إس أنشنت ويا مت قديمي إت شيغاس إس very old آد أيو مركاسي دوك ويهي تسالة وحالي I want to حربا تسي إنان أركو دا أنشنت بلن لسمه قديمي غاها إن رام أو روم كيلي باود وألواح باود وألواح وألواح إنت اللك لجري إفت سن أيا وحالي إذا دا باود ألواح باود ألواح إس إفلاد بيس وقبل فت سن أفود إي ألواح تسالة وحالي دا ساين على مدى was made of وحا مركاسي لو سمي في وودن بولس الواحة داني قبل كا اي علامة الوكر سمي اللي سنجري اريق حيقوا سنجري قرنوا طبعا يعني بقل كسنو على اي وحا لسكوير هذا سنجري قرن لسكوير سنجري قرنقا is 100 year وحال السنة اي اللي تسالي ابو كامبني ورشدين وشركتين is separating وحي ادبال دقي century of business in London قرنيجي وحي ادبال دقي سا قرني اي ادشتا اي ادبال دقي سا مس بقل صنو اي ادبال دقي سا لندن اكتال اي ادبال دقي سا مركاسي كلو واتلمام ير كلو واتلمام ير او كوهكتو ميل كو تلمام تو تسا قاعتاك وحاليها كلو تلمام تير إس أفكت وحقيق أو أم أوبجكت وشيء ذات كاسو هل بسكا عاونا تسلف إنه حاليو ميستري وحيابا سرت أن نفهم مكرون أو كرايمز دنبيدا وحاليها مركاسي ديدكتيف بارو فاون روحو هلي سم كلوس تلمام مير أيو هلي on the sideway مرش بيوتك أيو حوك هلي تلمام مير concert war right أري غالي إرادة concert war right ان قاعتانك وحاليها a concert ride is an event وادعضو where تاسو you listen at كودغي ستو to people that at كودغي ستو بلاي عياراي موزيك عياراي تسالة وحاليها I enjoyed وانكورا حسيت the concert ride last night حالي the band كوح the music gonna was وحي it very good كو وناكسن county وحاوهي دولة دخوصوا county وادقمو اما دولة دهوسة لابد بالي رادة اكانت دولة دهوسة اما دقمدو is a large political division وحاوية مركاسي وقيبسن مركاسي سياسات of state اي قور قبلات in the USA اي كميدة USA صحبت اوسو قاتين مقالات ودن كاسي USA انت بضنا وحو اوكالاق قيبسن ما دولة قبلاديو أيو أنت بدنا شرعي سوكو ديسنيهاي دولة قبلاديو دولة خاصة دقموين سيداس أيو أنت بدنا أوكو تيرزنيهاي سيداس أسوقات سو مركاسي أرقاسي تسالها النوغسيو أرقا حيقو حواي مركاس تسالها وحونيا هي وانتد وحو الربي تربرسنتي إنو متلو دا سيتزين موادرينت إنو بدلو of his county مركاسي دقمديس أما دولة ديس خاصة موان الدين تود إنو متلا أيو الربي أرجع حقوا الدكشنري وقاموس الدكشنري قاموس كاس أبوك وأبوك ذات كاسو تيلس كوشك يو أديك واد وير اسمين واح أرجع لما معنيه تصالح عليه أي صحن استعمال الدكشنري أي استعمالات تلان سانو بتنيو ويرس أريا أسب
ariga xiga waa exist jiris waa to exist inuu jira shay is to be real waa inuu ahaada mid xaqiiqa tusaale waxa leeyahay do you really think wiliga ma ku fikirti that in markaasi unicorn and gisi in ever existed inuu jiray gisi inuu jiray wiliga ma ku fikirti gisigan lagu sheegay waa faras markaasi faras wax yar inay ka yara gadisanta aad malaysa ayaa waxa la yiraahdaa gisi and flat ariga xiga waa flat fitsan flat qaatankiis waxa leeyahay flat waxa leeyahay fitsani is a describe is wuxuu ku sheegaya something wuxuu ku sheegaya that kaaso is a level herkiisa an smooth iyo markaas taabashadiisa with no curved parts aan lahayn markaasi qaybo xoodan aan lahayn tusaale my parents waalidiinteeda boat wuxuu soo gadeen a view flat screen a new flat screen wuxuu soo gadeen shaashad markaas fitsan oo TV ah over the weekend isbuuc ay soo gadeen waxaan ugu dibeynaa page 99 gentleman wa aqyar ninka ayaga aqyarta ay wax liiraada gentleman tusaale waxa leeyahay my grandfather awowahayga is a kind wa midna xariis badan an helpful gentleman nin aqyar eh misna caawinaad leh waay ariga xiga waa hayden qarsan qaxitaanka hayden qarsan means waxa la jeedaa to be not easily ins markaas si fudud nitaysid aan lagu ogaan karin or ama too hard mise adagta to found in la helaa and tusaale waxa leeyahay the hayden camera camera da qarsan recorded waxay duurtay everything wax waliba in the parking lot gaari meesha gaariga la dhigta ay wax badan ka duubtay erey kale waxa waay my b laga yaabee qaxitaanku waxa leeyahay my b laga yaabee is a used waxa loo isticmaalaa to show in lagu tusaa soo man sheegaa that imkaasi something shay is a possible oo yahay mid macquul gal ah or ama may be true laga yaabee inuu sax yahay tusaale waxa leeyahay if I focus had enough hati aan si markaasi aan xoogan aan diirada u saaro maybe laga yaabay I can come up in an hello with the right answer jawaab tasahan eriga xiga waa officer waa sirkaal officer waa sirkaal qaxitaanku waxa leeyahay officer sirkaalka is a leader waa hoggaamiye in army ee ciidan hoggaamiya tusaale the soldiers askarta followed waxay qaateen oo ay raaceen the orders amrada of the officer ee sirkaalka ereyga xiga waa original asal ah original waa asal ah qaxitaanka if something hadii shay is original u yimid asal ah it is the fairest to one waa sheyga ugu hore of that thing ish sheygaasi waa wixii ugu hore ee sheygaasi la soo saaro waa tusaale waxa leeyahay this is original painting kanu waa markaasi rinjiyeynti asalka ahayd ee originalka ahayd of the Mona Lisa Mona Lisa rinjiyeyntiisi ee markaasi rinjigayaan asalka ah waaye ereyga Mona Lisa waa magac waa gabar Italiyaan u dhalatay waaye marka waxa leeyahay tani qaxita tusaale waxa leeyahay this is original painting kana waa sawirkii markaasi asalka ahaa of the Mona Lisa ee gabar loogu magac daray Mona Lisa ereyga xiga waa bound waa garaacis to bound in la garaaca something shay is to hit waa in shaygaasi lagu dhuftaa it many times wax badan with a lot of force xoog badan in lagu dhuftaa ayaa garaacis la yiraahda qaxitaanku waxa leeyahay he bounded wuxuu garaacay the nail misbaarku wuxuu garaacay with the hammer buriska ayuu ku garaacay wuxuu garaacay misbaarka wuxuu ku garaacay buris ereyga xiga waa process hab sinidaam a process hab kam sinidaam is the steps wa tilabu to take at qada to do something sa shay u samaysa and tusaale waxa leeyahay making a cake ina samaysa dulsho is a long process wa hab dheer waay ereyga xiga waa publish daawicis qaxitaanka to publish inaad daawacdo a book is a to get wa inaysa it shaygaas printed inaad markaasi daabacdo or ama ready to sell mis aad ka dhigto mid diyaar u ah in la iibiyo tusaale waxa leeyahay that company shirkadaasi publishes
waxay daawacdaa daily si joogto ay wixii u daawacdaa newspapers journalada. Erayga xigu waa theater, waa masrax. Theater waa masrax. Theater masrax is a building waa dhismo where halkaasoo you watch aad ka daawato bilis ciyaaraha shows showyada ama bandhigyada and movies iyo markaas filamada. Tusaalaha waxaa leeyahay we went waxaan aadnay to the theater masxaf masrax ayaan aadnay to see saan u aragnay ebilee ciyaarta. Wealth waa taajir. Wealth waa taajir. Wealth taajirka is a large amount of money, waa lacag badan oo markaasi cadadeedu ballaaran tahwa. Tusaalaha waxaa leeyahay one of the most important things, mid ugu muhiimsan to some people, dadka qaar is to wealthy, waa taajirnimo. Waxaan halkaa ugu gudbaynaa bejka 99aad, waxaan ugu gudbaynaa bejka 100aad. Bejka 100aad waxaa markaasi noogu yaalo exercise ardayga la rabo inuu xaliyo si la mid ah bejka 101aad waa su'aalo. Waxaan ugu gudbaynaa bejka 102aad, waxaa ku qoran bejka 102aad cashirkii mise sheekadii loogu talagalay 20aadka erey nala soo baray ee lagu soo dhexlifaaqa. Waa sheeko waxaa lagu soo dhexlifaaqay 20aadka erey nala soo baray. Waxaan rabaa markii inaan ka dhex aqoonsan karno sheekada anigu akhrinayna ayrays aan ku sii akhrisan karno. Sheekadan waxaa loogu magac daray Adamis Candis Galli, dowladdii hoose ee Adam ee dahabiga ahaa mise degmadii Adam ee dahabka ay sidaas ayaa la yiraahdaa. Degmadii Adam mise dowladdii Adam ee dahabka. Sheekadu waxa ay ku bilaabatay Adam Nikliirad Academy iskuulka. Markaasi Adam was wuxuu ahaa a good school, iskuul wanaagsan ayuu ahaa. Boys wiilal ayaa laafe deer halkaasi ku noolaa. And two glasses mise ninka dhiganaayo wax mise galaasyo dhiganaayo. Tom Nikliirad worked hard, si daran ayuu u shaqayn jiro. Howlkar buu ahaa all week isbuucyo idil. And his brain ayadoo Google uu jiro. Saturday sabtina ay tahay, he wanted wuxuu rabay to do something, inuu sameeya shay faan raaxa leh, waqti fiican inuu qaataa ayuu rabay sabtidaasi. He asked his friend, saaxiibkiis ayuu wuxuu weydiisay Jeff Lira to go to the movie theater, inay wada aadaan markaasi masraxa filmada inuu u raaca. Sorry, waan ka xumaa Jeff. Jeff ayaa ansara sidaas ku jawaabay, I'm going to the concern. Ruwaayad ayaan u socdaa uu yiri saaxib, aniga tiyaatar iyo filin marab ruwaayad ayaan u socdaa. Soo sidaa dardeed Tom Nikliirad askeed wuxuu haddana weertiistay Joy Nikliirad to go to the movies. Joy haddana wuxuu u tagay, wuxuu ku yiri niyow soo baxna keeno shaleemada aan aadna markaasi filmka aan aadna. Bal laakiin Joy Nikliirad soccer team kooxdiisa ciyaara ayaa had a game wuxuu u jiray ciyaar kub ciyaar ayaa u jirtay. Nagisti Tom Nikliirad went to down the hall to bathroom. Sidoo kale Tom Nikliirad wuu soo degan dugoodo, wuxuu u yimid haddana Brett qolkiisa ayuu yimid. Brett ninkan Nikliirad was reading, wuxuu akhrinayaa isagana a very large old book, buug qadiimi ayuu akhrinayaa. Hi Brett. Brett haye Tom. Thomas sidaas dhahay marka, are you reading a dictionary? Qaamus miyaa akhrinaysaa? It looks ancient. Wuxuu egyahay qaamuskan mid qadiimi ah. No Maya, this is a college. Kan waxaa la yiraahdaa the wealth of Adamis Canty, degmadii Adam ee taajirka ahaa si qaniga ahayd. It is about hiding gold in Adamis Canty. Waxay ku saabsan tahay markaasi in Nikliirad Adam oo degmo uu ku qariyay dahab. It is more than century old. Buugaan wuxuu jiraa 100 sano in ka badan. It was published, waxaana la daabacay in 1870. Kun 1870 ayaa la daabacay. Look, hadaba eeg. It even has the original cover on it. Wiili waxa oo ku dhegan dahaarkiisii kore jildigiisii kore ayaa oo asalka ahaa ayaa wiili ku dhegan. Tom ayaa wuxuu weydiiyey, where did you get it? Halkeed ka heshay buugan hadduu 100 sano soo jiray? Intaasoo sano oo yeelay, halkeed ka heshay? Wuxuu yiri markaa, it is from my daddy's friend, aabihii saaxiibkiisii ayaan ka helay. He is a nice gentleman, waa nin akhyaar oo wanaagsan, an officer in the army.
haddana ah markaas sirkaal ciidan ah. Answered Barad. Barad ayaa sidaad ku jawaabay, The gold does not really exist. Xaqiiqdii ma jira, soo ma aha dahabka. Does it mis waa jira Tom aske Thomas sidaas yiri, war dahabkan la sheegay wuu qarsan yahay la yiraahdo oo Tom aqriyay, wax jira miyaa mise ma aha. Tom ayaa sidaas yiri, I don't know, ma garanayo, but laakiin maybe laga yaabe, waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin aniga ma garanayo. There are clues. Waxaa jira markaasi wadiiqooyin to it in this book. Buugaan wadiiqooyin oo qoraaya ayaa jiro yiri, oo ku tilmaamaya. Let's found it. Ma raadin karnaa? Ee kaale aan raadinay. Looking for the gold. Looking anagoo raadinay for the gold. Dahabka raadinay sounded like fun. Waxaan ku raadinaynaa cod raaxo leh. Ayagoo codkooda markaas si raaxo leh ku raadinaya, waa helaynaa, ma heli doonaa. Ayagoo sidaas isleh ayaa markaasi raadinayeen. The first clue, tilmaamtii ugu horreysay, was to found, waxay ahelen a flat tree underground, waxay helen geed hoostiisa oo shay fidsan yahay. It must be in a forest. Sheygaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhex yeela geedkaas ku dhex yeela keen. Tom said, Thomas sidaas dhahay. Brad said, Bradna wuxuu yiri, the flat tree, geedkani fidsan, could be a bot, waxaa laga yaabaa inuu yahay alwaax fidsan under the dirt, dhulka hoostiisa, mise wasaq hoosteeda alwaax ku jira oo fidsan inuu yahay laga yaabaa. Alwaax yacni waa sanduuq, sanduuq camal hadda ula jeedaao. Sanduuq inta badanaa waxaa laga sameeyaa alwaax la suuri dhajiyo, sooma alwaaxdaas inta badanaa waxaa la yiraahdaa bot waaye. It could be covered the gold, waxaan laga yaabaa alwaaxdaasi inuu lagu kor dahaaray markaasi dahabkii. Tom and Brad, Tom iyo Brad bedeg waxay qoreen inta dhirta dhulkii wasaqda ayay qoreen. All morning, subaxii idil, subaxii idan dhulkii qodayeen ay buugga ka arkeen meeshuu ku yaalay. Dabarsiis, nidaamka of looking for gold ay ku raadinayeen markaasi dahabka, made them, wuxuu ka dhigay iyagu hungry, kuwa baahda baahi ayaa qabatay si u raadinayeen. They were ready to stop for lunch, waxay u joojiyeen qado, iyagu waxay u joogsadeen qado. But laakiin then Brad, barantad kadib, hit something hard, intuu dhulka qoraayay shay ayuu wuxuu jugsiyey markaas, shay adag ayuu jugsiyey. It was about, waaba markaasi alwaax waabo, waxaan uu jug u sii dhulka uu qoday, waxaan adigu jug u sii, waaba alwaax. Brad ninkii la yiraahdo bounded ayaa garaacay on the board, alwaaxii ayuu garaacay until it broke, ilaa uu ka jabwo uu garaacay. There was a small hole, waxaaba ku yaalaba duleel under it, hoosta geedkan waxaa ku yaala duleel. Look fairy, he held up a gold coin, kor wuxuu u qabtay hal xabo oo dahab oo coin, yacni sida u samaysan markaasi shilinka u samaysan ayuu kor u qabtay. Arag ayuu yiri, arag Tom. So Tom wuxuu arkay a piece of paper, gobol yar ayuu arkay haddana ninka la yiraahdo Tom, in the hole, duleelka haddana wuxuu ka arkay warqad yar ayuu ku arkay duleelkii. Bread ayaa yiri, there is some more, wax badanaa meeshan kusii jiro. It is a map, waaba qariirad, warqadii arkeen waaba qariirad. To the rest of the gold, dahabkii intiisa kale meeshuu ku jiro u tilmaamaayo qariirad ayaba ku arkeen. Bread smiled, Bared wuxuu bilaabay markii inuu qoslaa. Let's go, soobax ayuu yiri, soobaxay aan aadna qariiradda, waana loo tilmaamay meesha dahabkii yaalle. And they hurried, waxay u degdegeen, to found, inay soo helaan the wealth, taajirnimadii mise lacagtii, of Adamis County, degmadii mise dowladdii hoose dahabkeedii ee Adam ayay u degdegeen. Sheekadii halkaas ayay noogu soo gabagabowday. Beejka 103-aad waxaa noogu xusan su-aalo nalaga weydiinayo cashirkan hadda aan barannay ee Adamis County Gold la yiraahda. Ardayga ayaa la rabaa inuu soo xafdiyaa oo ka shaqeyn karaa markaas su-aalahaasi. Cashirkiina maanta ee cutubkii 16-aad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan qaladnay, shaydaani nafteeday ka ahaadeen. Waxaan saarnay Alle subxaana wa tacaala mahad kuleh isigaana siibay, isigaa markaasi nagara siiyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.